اسبلارنتا يبيرادنتا اثيوبيا حي كان نقطة مشروع قومي يعني وحياها كعيا وطنية ديدا يو متقانا مستقبل كذا هذا تاريخ اثيوبيا قف مكاخرة يا مدرسين يو مرحلة دي دمبوردن اللي سو بلارنسي لنا علبو بلارنسي مثلا حق السودان بلارنسي حق حياة تبطع سو بلارنسي حق بدوين تيندين وسو بلارنسي دولة اثيوبيا سيدة ابورن كذا هو دولة دي من نقطة وحي دولة رير بوريا اما تتكا امحارة تكريغ يو habashida la isku raaxdo highland ka dega ayaa ahayd marka dad mantiqada geeska afrika inteeda badan ka dhaqan duwan kana diin duwan kana af duwan ayaa dawladda ethiopia abuuray iskana laha dad mantiqana midan geeska afrika waxa u badan ku shatig waxa u badan maxaa ku raaxdaa xamiina luqadaha ugu mantiqana ku shatig yihiin waxa u badan moogtay dad muslimiin ah tira ahaan iyo maxaa ku raaxdaa هل كما تغانا دولد ايتوبيا دادك عن دلاي ابوري اي ودي ايهين داد محام كورا هذا لقده لقده سميتك ايهين اما سامينا كريستان اح رير بوري اح مركا انحيبهان ايو يعني وقوي هذا ترابة دعاسي ايو هذا باري ترا هذا بدوين تين ديبه عشاق كلها انو ندوين مسافة فوق ايو نحيسو marka taas waa tan dhalinaysa in Ethiopia mashruuceeyo warto ku abuurno oo ku abuurmaba dul balaarse hadda taariikhda Ethiopia qof markaa akhriyaa ama daraasinayo marxaladii dambooda in soo balaarsanayse dhinac walba balaarsanayse mesela xagga Suudaan balaarsanayse xagga xeebta badacsu balaarsanayse xagga badweynta Hindiyana soo balaarsanayse bulshooyin iyo shacab kala duwan ay ku balaarsanayse marka horta mashruuca isbalaarinta Ethiopia mashruuc cusub ma aha waa mashruuc taariikhda dawladdaasi iyo sida ay u jirtay damceega laf dhabarku ah taas waa mid mas'alada labaad ah ee sheeg biyaha Ethiopia mahmaha ma oraah aan waxa jirta moogtay siyaasada Ethiopia waxay ku dhisantahay biyo halkeega xigan oo looga jeedo maadaama soo sheegay dadkaasi inaanay xab shaqeeyo shaqooltoona ku lahayn dawlad weyn ay dhisteen yani dabcan taariikhda dawladdan oo laga hadli karaa oo taageerada ay u helayeen in dawlad dhistaan iyo waxna caas laakiin waa mas'ala kale ay ku soo faafeen shucuub ay oromada iyo soomaalida iyo canfarta ay ka mid yihiin dhulkooga yani xoog ay ku qabsadeen iyo qori caaradii ama marka qaar heshiisyo iyo islaafsi gumaysiga sidaas way tahay haddana marna uma suurta gelin Ethiopia in xeebta xukunto xeebta badacas iyo xeebta badweynta Hindiya labada midna uma suurta gelin xukunto ama soo gaadho ama ay ka taliso baahida Ethiopia uu qabtay inay bad gasho bad heshaana طبعا waa baahi jirta oo ganacsiga iyo dhoofinta iyo soo dejinta ba la xiriira marka taariikhda hore ee sooyaalka ee isbalaarinta iyo biiraadinta Ethiopia waxay ka noqotay mashruuc qoomiye yani waxyaabaha kiciya wadaniyadeeda iyo mataqaana mustaqbalkeeda ama siyaasadda uga fikirayaan doorashooyinka saameeya xisaabta hadii midan doorashooyin la galo oo la tartamo qadiyadaha miiska soo fuula ay ka mid tahay istaraatiijiyadaha ay ku fikirayso dawlad ahaan markay wax qorsheysanayso ay hadii ay qorsheysanayso inay tahay dal yani bila bad yani bad ka caagan oo madqana aan biyo lahayn iyo hadii rabto inay biyo yeelato waa mas'alo yani meel weyn kaga jirta qaabka Ethiopia ay dawladnimada uga fikirtay istaraatiijiyada ay rabto inay geeskan ugu noolaato taariikh fogna waa soo leeyahay damacaasi biyo raadinta Ethiopia waa tahay in waxa ay Ethiopia marka loo eego deegaan ahaan dad ahaan waxa bulshada ka mid ah marka laga soo tago kelinka shaqa sayla sayla waxaan ka maqnaa sidoo kale waxay Ethiopia halkaas u bari kartaa aad iyo aad horta si guud meelaha ay Ethiopia carabka ku dhufato markasta oo ay bad raadinayso waxa kooka asila ma aha uun inay tahay moogtay yani xuduudda juqraafiye ama xuduudda dhuleeda Soomaaliya Ethiopia u dhaxaysa ama Ethiopia Soomaaliya u dhaxaysa waa dheer tahay laakiin meesha mar walba ciwaanka u saara Ethiopia meelaha marka ugu horeysa ba marka bad ka fikiraan Ethiopia ay ka soo fikiraan sayla cabakuka casab ba ku xirtiray ku taala taariikh bayna leedahay mas'aladaas Ethiopia in sayla ay damacsan tahay ama casab ay damacsan tahay marka qaar xataa Djibouti ay damacsan tahay taariikhdaasi mesela Ethiopia ka hor gumaystay intan dhulka yimid Ethiopia dal badle ma ahayn dad iyo ugan kale xeebaha deegaanka Soomaalidu ugu dhul balaarantahay
ayaa xeebaha wax ka soo dejin jiray oo dadka gudaha ku jira wax ka gedi jiray. Xilligii gumaystuhu yimiday, Itoobiya waxay ka mid ahayd gumaystayaashii u tirtamayay xeebaha iyo dhulka Soomaalida. Yacni masalan Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska 1880-kii iyo wixii ka dambeeyay yimaadeen 1885-kii, 1880-kii. Cagsiga Itoobiyana xaggani ka soo fidisay gudaha oo 1880-kii laftirkiisa ayay heerar qabsanaysaa oo dhulkan ku soo fidaysaa. Marka tartankaasi horta qayb ka ahayd. Marka waxay noqotay tartan u dhexeeya Ingiriis, Faransiis, Talyaani iyo Itoobiyaan oo mandiqada juqraafi ee mataqaana ku noolnahay ee lagu tartamayo. Taas waxay keentay in Itoobiya qayb qabsato, dhul hesho, Ingiriisku dhul qabsado, yacni taariikh badan oo u baahnayn inaan ku celinno. Laakiin dhowr jeer oo dhulka isbabedelkiisa iyo xuduuddiisa isbabedeshay waxaa la xidhiidhay masalo aad ula xidhiidha badaha. Tusaale ahaan, dhowr jeer Itoobiya waxay wada hadal la gashay British Somaliland xilligii gumaysiga si ay u hesho xeeb, qayb looga siiyo xeebta badda cas, qayb looga siiyo qaybtaas oo mar walbana qorshaha soo fuulaysay, maxaan ku yidhahdaa Saylacba soo fuulaysay. Marka sodomeeyadii dhowr sagaashankii qarnigii tegey, sodomeeyadii qarnigii tegey iyo kontomeeyadii qarnigii tegey wada hadal Saylac la xiriira ayaa jiray. Ugu dambeyn markii Howdha Recife area Ingiriisku ku wareejiyey, Itoobiyaanka ku wareejiyey, dhowr iyo afartankii ay Soomaalidu ogaatay mawjada kacdoonka ay kicisay, wada hadallo dambe Ingiriiska iyo Itoobiyaanka dhex maray badda cas qayb looga siiyo, qaybtaas oo mar walbana qorshaha soo fuulaysay, maxaan ku yidhahdaa Saylacba soo fuulaysay. Marka sodomeeyadii dhowr iyo sagaashankii qarnigii tegey, sodomeeyadii qarnigii tegey iyo kontomeeyadii qarnigii tegey wada hadallo Saylac la xiriira ayaa jiray. Ugu dambeyn markii Howdha Recife area Ingiriisku ku wareejiyey, Itoobiyaanka ku wareejiyey, dhowr iyo afartankii ay Soomaalidu ogaatay mawjada kacdoonka ay kicisay, wada hadallo dambe Ingiriiska iyo Itoobiyaanka dhex maray waxaa jiray dhowr iyo kontonkii dhacaya oo laga wada hadlayo inay Howdha Recife area British Soomaaliya lagu soo celin. Waxa ay Itoobiya dalbanayso ee ay ku bedelanaysa waxa weeye Saylacna siiya, anaguna Howdha Recife area waa soo celinaynaa. Saylac oo markaa 100 kilomitir oo ballaca min xadka Itoobiya hadda ilaa iyo badda oo 60 kilomitir gebigiisu, xadka ilaa badda halka ugu dhow 60 kilomitir, ballacana 100 kilomitir, dhul intaa lagna siiya, annagana intanaan idinku bedelaynaa. Horta masaladaasi aad ayay u jirtaa. Hadalhaynta ay badda hadal hayso, Itoobiya wuxuu hoos u dhacay ama u damay markii ay la wareegtay Eritrea, ay la wareegtay oo Talyaanigu ku wareejiyey, yani qaramadii midoobay sidii mataqaana kumeelgaarka, markii dambana kumeelgaarnimadiiba intay iska dhaaftay annagaale dhulkii Eritrea, Itoobiya markaasay heshay musawax iyo casab ay heshay oo isticmaalisay. Dagaal baa ka dhacay halka Eritrean kuu galeen dhulkooda ay xoreystaan. Mar labaad markaa waxaa soo noolaaday damicii Itoobiya ee la xidhiiday Saylac iyo badaha xeebaha kale ee geeska markii Eritrea ay ka goosatay. Min markii Eritrea ay ka goosatay ilaa maanta, Soomaaliland waxaa madax ka noqday 5 madaxweyne, 5-ta 4 ka mid a wada hadallo dekedaha la xidhiidha, gaar ahaan dekeda Saylac la xidhiidha, oo ama la shaaciyey ama aan la shaacin way la gashay Itoobiya. Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, Daahir Ayaal Kaahin, Axmed Maxamed Maxamed Silaayo iyo Muuse Biixi Cabdiintaba, markasta oo ay Itoobiya qaabisho ama isqaabilaan ajendaha xeebaha ayaa saarnaa, in dhul laga siiyo, in ganacsi laga siiyo, in ay maalgashi samayso, in loo fududeeyo, marba si ah loo dhigo. Masaladan in Itoobiya ay bad u baahan tahay xoog iyo xeeladba ajendaha Itoobiya mar walba ku jirtay, laakiin inta badan waxaa lagala hadlayay madaxda Soomaalida waxaa u badnayd inay tashiilaad iyo ganacsi iyo mataqaana fursado ay Itoobiya looga abuuro xeebta. Maxamed Diide, marka haddiiba ay sidaas u doonaysa in